bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada xogta cayaaraha channel oo markaa idin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyay ee cayaaraha gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda halka uu marayo. warar goordhow soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in macalinka kooxda kubadda cagta Juventus Allegri markaa uu gabi ahaanba isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Allegri oo kooxda kubadda cagta Juventus soo leeliyay muddo ku siman 5 sano iyo bar ayaa la leeyahay waxa uu ka tagayaa kooxda. laakiin wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda kubadda cagta Juventus bedelka Allegri ay la soo wareegi doonaan Antonio Conte macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaa aad loo la xiriirinayo in kooxda Juventus uu markaa isagu leelin doono. kooxda kubadda cagta ee Manchester United-na waxaa la sheegayaa in ciyaaryahan Dybala ay heshiis hordhac ay la gaartay. waxaa lagu soo waramayaa in Manchester United 100 milyan markaa ay kula soo wareegayso ciyaaryahankan oo in muddo ah ay ku raad joogtay sidii ay u soo heli lahaayeen. wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Juventus Dybala intii uu halkaas yimid ee garoonka kooxda Juventus ay ka dhisan tahay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo uusan ka helin kooxdaasi boos joogto ah isagoo sidoo kalena aan ku faraxsaneen ka sii mid ahaanshaha kooxda kubadda cagta Juventus. taasi ayaa waxay soo dadejinaysay ayaa la leeyahay in markaasi Dybala uu gabi ahaanba isaga huleelo garoonka kooxda Juventus ay ka dhisan tahay. dhinaca kalena Xavi Alonso ciyaaryahanka reer Spain oo horena ugu soo ciyaaray kooxaha waaweyn sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Bayern Munich iyo waliba kooxda Liverpool oo haddana uu markaasi u ahaa macalinka akademiyada kooxda kubadda cagta Real ayaa la leeyahay waa uu ka tagayaa akademiyada kooxda Real Madrid laakiin waxa uu markaasi macallin ka noqon doona ayaa la leeyahay Real Sociedad Academy ayaa u wareegi doona ayaa la leeyahay ninkan. Xavi Alonso ayaa waxa uu hami weyn uu ka qabaa in uu markaasi macallin buux ka noqdo qaaradda Yurub kooxaha waaweyn laakiin waxa uu dadaal dheer ugu jiraa in uu markaasi akademiyada kooxaha waaweyn ee La Liga dalka Spain in badan markaasi sumcad iyo karaamo halka ku soo yeesho isagoo intii ku sugnaa kooxaha Real Madrid iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool kula soo guuleystay koobka dhiga weyne aadka markaas u xamaasada badan ee Champions League lagu magacaabo. ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Fernando Llorente ayaa waxaa lala xiriirinayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka dhisan dalkaasi Talyaaniga balse ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegay inuu aad uga faraxsan yahay inuu markaa baaqi ku sii ahaado kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. ciyaaryahankii hore ee kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Juventus Fernando Llorente ayaa waxa uu markaasi aad uga faraxsan yahay in uu maanta uu ku sugan yahay finalka UEFA Champions League isagoo markaasi kooxda Tottenham ka tirsan aad uga faraxsan yahay meelna uusan uga soconin. ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa waxay heshiis la soo saxiixatay ciyaaryahanka Karim Demirbay kaas oo markaa ay ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta Hoffenheim lagu magacaabo. ciyaaryahankan waa 25 sano jir oo qadka dhexe markaasi maamula 28 milyan ayaan markaa kula soo wareegatay isagoo markaa numberka 26 loo dhiibay oo loo gacan geliyay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee markaas wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray. waxaan idin ballan qaadaynaa in markaas halkan aad nagala socotaan si markaa wararkii ugu dambeeyay halka aan idinkugu soo gudbino.